waxmaalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Borama munaasabada gooni gooniya oo lagu taageerayo murashaxnimada jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee xisbiga xaakimka kulmiye ee doorashada 2017ka waxana maanta ka dhacday magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu muujinayay taageerada ballaaran ee uu ka haysto xisbiga xaakimka kulmiye gobolada galbeedka Soomaaliland waxana munaasabadani soo agaasimay ururka qaranka NAW ee gobolka Awdal waxana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga talada haya ee kulmiye xildhibaano salaadiin oo qaal wax garad iyo dadweyne aad u tiro badan oo taageersan murashaxnimada jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee xisbiga xaakimka kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo waqti xaadirkani ah madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana mas'uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ay ka soo qayb galay munaasabadani oo codheer ku muujinaya taageerada ay u qabaan musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka xisbiga xaakimka kulmiye hadaladooda kamid aha oo aad aan ugu bambalyeynayo golihii dhexe xisbiga ay ku soo baxeen maalintii dhaweeyta musharaxyada waxaan leeyahay hambalyo mar hore iyo mar labaadba waxaan inii haynaa taageero buuxa haddii aan nahay gobolka Awdal aad baan u soo dhaweynaynaa inagoo mar waliba u heelan inaan soo dhaweyno xisbiyada gaar ahaan ugay kulmiye Muuse Cabdi Biixi Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdillaahi Saylici waan hambalyeynaa maanta uun ma aha hambalyadu mar waliba way jiraysaa doorashadu mar waliba way soo socotaa tii ugu weyneyd soo kulmiye maynu taageersani soo kulmiye uma cadaynayno alaayo cisag labada musharax oo kale ah Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo leeyahay hambalyo inagoo maanta isugu nimid hambalyada waxaan leenahay hambalyo aad baan u hambalyeynaa waan soo dhaweynaa waxa kale oo hambalyo gaar ah mudan oo mar laba loobi karay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo inoo furay dariiq aanay soo geeska Afrika wali lagu arag Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaan hambalyeynaynaa anigu hambalyaan u dirayaa waan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay hambalyo haddaan nahay reer Awdal Gebiley iyo Selil anagu waxaan taageersannahay labadaa musharax aad iyo aad waxaan u salaamayaa labada musharax ee maanta finalka taagan waxaan idin leenahay gobolka Awdal haddaan nahay hambalyo halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo go'aankii uu qaatay ee raganimada lahayd ee uu ku wareejiyey musharaxiinta kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici halka waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha waddanka Soomaaliland waxaan kale ku xijisiinayaa musharaxiinta labada musharaxiin ee halganka Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Saylici Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxaan kale oo hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici oo ku hambalyeynaya sida quruxda badan ee aan u taageersanahay ee guushana insha Allah codkama ku heli doono waxaan hambalyeynayaa oo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici oo sanadka soo socda isku sharaxi doona waxaan halkan maad aragtay farxad aanba taageero aad iyo aad u mugle aan uga jeedinayaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxaan leenahay aad iyo aad baan mar walba inii garab joognaa waxaanan leenahay labada murashax kudayasho fiican iyo tusaale fiican buu inii yahay madaxweynaha qaranku labada murashax waxaan ku bogaadinaynaa oo ku soo dhaweynaynaa in dariiqa Maxamuud Axmed Siraayo uu qaaday ay qaadaan waxaan hambalyo kal iyo laabah oo aan la soo koobi karin u diraya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo galay taariikhda ka galay baaldaaba oo aan anigu aqaan taariikh nool Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waan ku hambalyeynaa musharaxiinta soo baxay ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici hambalya loo hayaa gobolka ilaa maxay ahayd ugu daawo la daawanayaa caruur iyo waayeel dumar iyo rag waxaan hambalyo boqolkiiba boqolo waxaan u dirayaa horta madaxweynaha waxaan kaloo ku xijisiinayaa murashaxiinta mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi
يا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيرعي حنبليان لاهي سيكاستبها آتي مناسبة داني ايا كميد مناسبة دو كالدوان او مالمي يوغو دنبئي لغا قبان ايي دقموين كوبولا دا قلبيت كالسومالي لان كواسيو لغو تاقير سنا مرشحني مدى جاكا دا مدحوين ايي مدحوين اكو عيقين احس بالحاكم ككل مية مدان موسى بيعي عبدي هي مدان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيليعي وحان حسيد مدان ان مالين بمالين تكا دنبئيسا ايسا صو تريسو تاقير دا ايو قبان برشادا كودقان كوبولا دا قلبيت كالسومالي لان لبداني مشار محمد عبد الله دبشي كرسن تي في مقالة بورما.